kelmad maayuu isticmaalay iyo maxaa mayga waxaa lagu xantaa xa ma le ama macnahi ma karaan way karaan ee qur-aankaba xa u ay ku jirtaan laakiin far mayga kuma jirto xa wuxuu yidhi mooshin hoog badan hadduu imaado aniga ma celinaayuu yidhi ma celinaayuu yidhi mooshin hoog badan hadduu yimaado aniga ma reebaayuu yidhi waa fasaxaya dhimaankii marka fiqigai habargidir way soo yaabeen bal qiyaas bal qiyaas habargidir baa soo baxaysa laba milyan oo dollar bay wadaa ninka daarood kursiga ha saarnaado maxaa laga cararayaa see weeye see weeye isagana ushiis seeftiis galku kala baxay shalay deni waad u jeeday saasay tahay heshiisna way ku jiraan ya hubkii waa la rari dagaalka laascanood deni baa ka wakiila waad ogtihin hadda ka horaa idiin sheegay ilan shalay wuxuu lahaa dagaalka laascanoodna uu ka hadlahay soo ma isagaa wakiilkaayo isku gambanin madaafiicda uu soo tuulaayo nimanka maxamuud saleymaanaa lahaa iska jir madaafiicdaasi waxa weeye kasbaysasho waayo a ra-isal wasaarenimadaydi hadda wuxuu yihi xasan sheekh maxamuud deni yaan la ii keenin qof kale aha la ii keeno nin maxamuud salebaana lasoo wadaa marka oo dani wato sow jugjug meeshaada joogman weliba cusmaan maxamuud aan u malaynaa ama cumar midkood i dont kno hadda ma fahmaysaa cusmaan ay u badan tahay way warwareegeysaa baasha godkiisaa biyo ugu soo galay maxamuud saleban haddii meeshaasi ay yimaadaan waxaa laga cararaya marka maxamuud salebaan waayo maxaa laga cararayaa maxamuud saleebaan maxamed talareer waari kowgaan aan iska baadbaadayno meesh hadduu ka dhammaado dee maxamuud saleebaan waa uu naga margiye waaweya nimaan wax la qabsan karna baan isku doon ma saarnaan karayno ama annagaa degayno ama isagaa degaaya macnuhu waa sidaasi marka laba milyan oo dollar baa habargidir waxay ku dhiibaysaa nin ogaadeen ah inuu ra-iisal wasaare sii joogo axmed madoobena wuxuu leeyahay tuura kaasi intaan bixi lahaa nin walba naftiisii aniga raxweynaan bahaybe axmed madoobe hadda waad arki doontaa ciidamada ugu badanna raxweyn waay maogta jubbaland u qoran soo ma ogid ogaadeen iyo raxweyn waayo hadda mar dhow waxaad arki doontaa safiirada baydhabo iyo kismaayo oo wada shaxaaya oo wada shaahaya iyo wilc waa laga soo dhigay baasha waa arki doontaa ayaan ku dhahay ogaadeen raxweyn caynaayo ma arkeys maalmahan su-aal marka bal ogaadeenka nafsadiisii lacagta ay ku dhiibayaanaan laba u qaadaynaa shalay axmed madoobe soo ma taageersanayn markay farmaajo joogay diyaaradaa la raacayay su-aasha hadda aan qabaa waxaa weeye haddii waarikow laba milyan oo dollar habar gidiray aa ku difaacaysaan

daarood kale markaan ka imaano daarooda la iska celiyoy xagga dhig ogaadeenkiaan u noqonay haddaan ka tagno daarood adinba daaroodka hadaan ka tagno ogaadeenkaan u imaanay ogaadeenku soo ma ahayn bahalle iyo kuwo badan baa ku jira nooccaas somali okay bahaladiiaan u tagnay bahalladii haddaan u tagnay adigu bahalka midna lacag maa ku dhiibaysaa oo meesha ha jooga maa leedahay booska midkaan kalena maxaa dhehe marka yaanan arkin bahalka muqdisho fadhiyo oo la amaanayo beesho lagu difaacayo bahalka kismaayo fadhiyo oo haddana la cayna yaanan arkin maanta muuqaala la iisoo diray nin habargidira wuu qarqarxayaa hashkadayn mataqaanaa ingriiska wuxu dhahaa spalatring baabuurka marku tartarayo dhhdddhahdhdh wuuwur tartaraya hawiya waa gun daarood waa gob u leyihi hawiye waa dulli isagaa dhahay daarood waa dowladu yaqaan war ninka maxaa ku dhacayaan l hawiye madaxdooda farmaajo markuu joogay xamaruu ku baxdilay waa lagu ororodsiiyey wax si walbaa la yeelay mshrr ma qaban kartaanaa layihi waa ka maantay mani raiisul wasaarihii manii waa ka waa la ridayaa hahey afku ka buryoonaya raxweyn turub baray raxweyn turub way baratay yoker joker yake krawal hadhiin hesbig waredhe waa bar waa barnebash see weye wareedhe dad seeweeye la shaxay baa nahay ma hurdaysaan idinka niyow ma jeerteynka hadda raxweyn wuu ka baqaa laakiin hawiya kama cabsado s waayo tan aan la yaabay waay ma ogta armaan maanta qosli karaa istakurla qosla qaar dembi waaye istaurla ya yaa ninkii bidaarta lahaa uu nagu qoslayaa armaa lay dhahaa xafiisaan rabaa hadda bidaar loofayaasha soomaaliya inaan la baxo jagadaas yaan laygu qabsanin islaam allow annagaa kaa bidaar weyn yaan lay dhihin هذا مفعمي صار مركز يسكون صار يوضوب <applause> وهذيك منه هو الدفاعي لاعيهم كندبايا هذا فيري يا أحمد مدوب يقولي ما عينين يجوا وإمان عين أحمد إسلام أحمد مدوب أي لا عين أحمد إسلام ورنن مرنا حزب يري. الإسلام يريري مرنا حزب الإسلام كواكب حي يرقوه إسلام نقضي سألواي ويا hadda marka maantaay iga ogaan doonaan adiga beri ii wixii ka dambaya fieri axmed madobe waxay kusoo bilaabi doonaan dhash awalba lugtuu ka qalocnaa dhash awalba argixisuwaa dhash khudbadihiisi hore ay soo qaadanayeen waxay soo qaadan doonaan robo robo hadda way dili rabaan maogta ilan golaha wasiirada marka la daadiyo robo in la soo celiyo meesha kuma qorna fiqi iyo habar gidir oo dhan marka la rabo in daaqada laga saaro waa Wo golahan wasiirada masxgee laga dilaa madax marka waarikow sababtaay u difaacayan waxa weye waarikow haddii la rido absur bukaariya baxaayo alcadaalaa b wixii o dhan waa hoobanayaan sidii iblayski maaragtay laga samada ka daata la yidhi daata hoobta hadda ma fahmaysa way hoobanayaan hoobashadaasay diidayean marka hoobaalayaw si aysan u hooban ay qaadayan هوا بنا يا هلا هوا ناية هوا بنا يا هوا يا هلا يا مبين لما مليان كنا يا دير مدوبان وجرينا هوا بنا يا يا دير كبر يا أحمد مدوبى إنو سومن إنه انت تجرين إنتي تجعلن قناعي حسن إنتي أقولي soo maahan waa sugaynaa marka axmed madoobe oo la caynaayo labadii ogaadeen midna la amaanay midna la ceynaya laxan maan saaraa talow labadii qabiil toos uma sheeg aniga laakiin laxan inaan saarayba ku fiicanta labadii ogaadeen yah wallahi laxan fiicanay fuuleysaa baash labadii ogaadeen midna la caynayo midna la ammaanayo innagaale innagaale isagaa leh ad moogtahay innagaale inagaale inagaale yah labaday ogaadeen midna la ammaanaayo midna la caynaayo inagaa leh yaa kaleeleh yaa samayn kara saas haddaan kuusoo koobo marka mar kaleana casharka kuugu celina wax iga baro jubbada hoose jubbada dhexe lixdaan xidig calanka si u saaraya way ahaatay gaaladana way ogtahay jubbada hoose jubbada dhexe gado bakool baay shabeellada hoose lixdaan waa la <laughs> sifeynayaa qof aan u dhalanna ma joogayo yacnii xoog gurya ku haystaan ula jeedaa beer xoog ku haysta ama gafuurkaa duubto ama gafuurka usa duuban dabadaa laga soo gelaya qodob kaasi waa fahamta so maan nimankaan marka lasoo buriyo gobollada dhexaa la rabaa in lasoo geeyo somalilanna dabka la geliyo lab marka labadan irisamaalaan na ha yiri in cabaar saloolka macnihi uu ka boodboodo ama bukbukada bubu obobg b m ka xagga loo jeediyo marka iyo diyaaradaha daroonka shan argixisaan dilnay laba baabuuraan ka gubnay saasaan yeelnay baasho in ma dhamaato ay noqoto ani runtaan kuu sheegaa haddii xasan uu siyaasad la imaan waayona xamarna la kadaalika ay noqoto unukaa leh ha idinkaa leh maliihiin ilaa ay ka dhahaan mayo unuka malihiin hadda ma fahmaysaa qaxaanqaxooda iyo firirkooda iyo cararkooda meel walba ay qaxooti ku noqdaan walaalayaal qorshahaasaa jira mase jeclin walaalaha hawiye in sidaasi loo gumaado ani ma jeclin runtaan sheegaa maogta waayo soomaali baa nahay annaga haddaan qaxnay ay ogolaadeen annaga inay qaxaan oo dambe ma rabno dadka waxaan rabnaa soomaali waa lakala aqaybinaaya caddaana qaybinaayo iyo madow iyo carab soomaalida danteeda inay garataan annaga manehi horta inta badan baraarugeena waa sidaas mane annagaa is dulminay inaan is ogolan waxaasaa naloo soo wadaa marka walaalayaal waarikow ma macnihi kuwa jecel marka ma dhacaya mise ma dhacayo amar ilaahay waa gooni amar ilaahay waa gooni laakin waarikow wuu dhacaya hadduu dhici maagana waarikow hadduu dhici maagana qayro meeqaa lagu riday daqiiqadiii qayro iqarsa ay noqon doonaan hadda qor waarikow ma dhacaayo ilaa hadduu dhaco saddex daqiiqu ku dhacaa daqiiqad afraad ma gaaraayo haddii ilaahay maya aan dhihin sida qorshaysan waayo qayro toddobau ku dhacay seven minutes mma u qorteen laandheeru noqonaa qa kayre ra-iisal wasaare laandheero ah oo seven minute seven minutes waa la hilmaamaa three minutes a u qoran isaga saddex master three haddaba sii qoro master three minutes sawirkiis kusii qoron madaale iyo waaricow iyo mahad salaad way ku daayeen hadda ma kuu sheegay aniga madaale ninka laleeyahay gobolka banaadir joogana nin ay dhahaan mayre makaraan ayaa booskiisii loo soo wadaa ama diid ama doon oo u dhashay galmaax yonis wacbuudhan galmaax yonis nin u dhashay ayaa loosoo wadaa mayre macaran aa la dhahaa waxaan u malaynaa hadda guddoonka gobolka shabellaha dhexe inuu yahay faalna mawaa loo yaqaana axmed faal in la dhahana waan umalayyaa adiga hebel mayre macaran ninkaasaa loo soo wadaa oo muuse biixi ee muuse suudi aan dhii lahaa gacantiisa midig ah ay aada isugu kalsoon yihiin waay waarikow siduu ku badbaado way adag tahay hadduu badbaado uu badbaaday laakiin hadduu dhixi maago saddex daqiiqo ku dhacaya sida qorsheysan three minutes ma dhaafayo majeerteen marka lama ogola waa laga cararayaa majeerteen hadduu yimaado xasanka nafsadiisaa godka biyay uga soo galeen kismaayadii uu rabay inuu ku garaaco waarikowna axmed madoobe adduunyo jiran uu yidhaha aakhira jiiraan aniga deriskaygii koowaad waa digle iyo mirifle dariskaygii labaadna waa ethoobia walaalayaalow sidaa rabtiin an idin kugu shaqeynaha aniga keliya io ogolaada ogaadeen inaan matalo soomaaliya maamul waa saxa waa idinla shaqaynaa ciidanka waa ogolahay dekedda macnihii lafta gareen iyo kulli aan wada maamulno rixaweyn ha maamusho mareexaan ha maamulo ogaadeen ha maamulo ma arkayse jareerweyne ooji kulli haddaba ciidanka way ku wada jiraan wixii kaldanaan saxaynaa bes kuwaan dhibtooda hana dayso xasan sheekh maxamuud marka tala fara uguma jirto kismaayo ogolaanshyo dambe haddaan laga siinin maka degi karo sida baydhabo wa xasanka nafsadiis hadda ka hore markuu tagaaya khilaafkaas kusoo kala tageen sidii ay u taagantaykilaafka xleyste dabadhilif ha dabadhilif laakiin aniga wixii jiraan kuu sheegaa moto anigu soo guulaystaan ku dhahay inaan war kuu qaryamaan moogto ani axmed madoobe mucaaradaan ku ahay laakiin warbaahinta s m c dabeecaddeeda waxaa weeye qofka guushiisi inay sheegto axmed wuu soo guuleystay sidaasaana lagula soo heshiiyey oo markaati leh laakiin gumaadki waxaan rabaan dilaa cidaan rabaa owda way dhamaatay ciidamaa la geynaa meesha etoobiaan ah ciidamadiis waala waa la kantaroolaa meeshana macnihii awood qeybsiga waa la sixi sida lagu soo heshieyey addisababa oo markhaati leh haddii aa ka boodidna adaa baxayaa la yidhi marka mareexaan qaylinaaya ma arki doontid maalmahan raxaweyn oo dhul baa naga maqan ey dhahaysaa way yaraan doontaa waayo qof walba waa la qancin doonaa heshiiskana waxa weeye degmada aad degan tahay for example garbaharey mareexaan aad degan soo ma garbaharey mareexaan baa guddoomiye ka noqonaaya for example hadda ma fahmaysaa bu ale iyo saakow saakow qofka degan waa la yaqaanaa dgl mrvla guddoomiye ka noqonay gobolka degmooyinkiisaa la fiirinaa ee deegaanka tuulooyinka majority qofka ah baa guddoomiyo gobol noqonaya hadhowdii doorashaa la geli madaxweyneha waa nin ogaadeena axmed madoobe gudoomi madaxweyne ku-xigeenka waa nin mareexaan ah ma arkeyse guddoomiyaha baarlamanka waa nin raxweyn ah wasiirada hadda kuwa waxaa ku jira dhulbaantaa deegaanka aan u dhalanin waxaa ku jira kuwa maarkayse warsangeli ah deegaanka aan u dhalanin maarkayse kuwa ogaadeen oo kor laga keenao dusha laga saaray wey jiraan waxaasoo dhan deegaana lagu salayna heshiiska waay adiga degmadee ka timaaday walaalow beertaada aaway tuuladaada aawey meesha beesha caalamkaa degi rabta maogtahay lixdan gobol waa laga beensheegi kara dhulka hadii la xoreeyo waabsi ma jiro iyo argagixiso manustra saasa yeelin way dhamaan dadka oo dhanna waa ciidan adi intee ka soo jeeda walaalow wasiir maan rabta ha intey naga soo gashay degmadaasaan deganahay tuulooyinkayga waa intaas intaas saasaan ahay okay qiimeyntaada qaado adi intey ka timaade aniga wardheer baan ka imaadey wardheer aad adi intee ka timaaday laascanood walaalow laas canood aad may daaroodnimo aan ku imaade maya daaroodnimo ma shaqaynayso daarood meel walbuu joogaa etoobiyau joogaa kenya uu joogaa jubbooyinkan wuu degan yahay wuxuu degan yahay ma arkayse puntland adiga deegaankaaga deegaan doorashadaada meesha deegaan doorasho ah ku tahay aad heshiiska adi sababo axmed madoobe uo soo saxey waa kaas oo laakiin lala korjoogteynayo ciidamo ethoobiyaan ah ma arkaysee ay imaanayaan kismaayo ay imaanayaan caasimada bo-aale ma arkayse qof walba xisaabtiisi marka la saxaayo miiska la wada fadhiisanaayo akhirkana lixdan gobol in la ysku daraal rabaa aakhirka sida heshiiska yahay siday ila tahay ma ahan sidaan anigu jecelahay maahan lakiin sidaas waay sidoo kalena ilaa iyo waqtigaasi axmed madoobe baydhabo iyo kismaaye way isku furan tahay sirdoonkada wada shaqeynaaya ciidankaa wada shaqeynaya heshiiskaaba waxaa lagu dhigay saddexdaan gobol iyo saddexdan gobol waa dad ay wax isugu jiraan tahayna inay wada shaqeeyaan sidaasuu u dhigan yahay heshiiska hadhowdiina doorasho in la galo markaas kadib qofkii soo baxaa hadduu rabo jareerweyne ha noqdo haduu rabo digl iimrifle ha noqdo haduu rabo mareexaan ha noqdo haduu rabo ogaadeen ha noqdo sidaasaa heshiiska uuu dhigan yahay abdisababe axmed madoobe uu ku lagu soo heshiiyey isagana uu baawar kusii joogaayo kadibna howlgalkayaa bilaaban dhulka lagu sifeynaayo marka qofka aan deegaanka u dhalanin in meesha laga eryaayo heshiiskaasi waa heshiis sii dhignaa oo macnihii mayland ay sii dhigtay because mayland cabasho waxay keeneen sharay addisababo ku qabteen caalamkaay u gudbiyeen annaga dhulkeennana laga haystaa waxaa lagu qabsaday lafta gareen beerihii talyaaniga adiga statekaagaa lagu haystaa ayaa layidhi iyo xamar adiga iscaddee lafta gareen wuxuu yidrhi habargidir baa haysata hawiya haysta xasan sheekh maxamuud madaxweynaha dadkiisaa haysta annaga macnii dadkeenaaba xoog lagu haystaa yuu dhahayaan ku dhahay saxiixa layihi lafta gareen waa tan marka xasan sheekh loo yeeraayo oo dhahay talyaanigan uu meesh tagaay saaxiibow annaga dhulkaasaa naga maqan ma ogoshahay qof walba oo dhulkaas haysta haddii uu diido in la dilaayo xoog looga qaadayo nacam waan ogolahay saxiix beledoogle saldhigga hawiyaa jooga saraakiil ah ma ogoshahay in laga qaado oo loo dhiibo staiteka dad kale qaraf makuugu addimaa marka maantoo dhan marka ninkan hadda macneh maanta qaylinaya la iisoo diray annaga siyaasad waaba ku fashilanay waa ka dhab run wy hadda aan kula hadlaayo xassan sheekh maxamuud haduu badbaado nasiib leeyahay afartii sano uu dhamaysto because waxayba u badan tahay dhulkoo dhan dhul argixiso inuu noqdo maca madaxtooyada qaar ka mid a hawiyana ka shaqeynayo hadday taasi dhacdo xasana afartii sano ma dhamaysan lixdan gobolna way ka badbaadayaan ma arkaysa argixisada sida afghanistan puntland way ka badbaadi kuwaana la shukulaa marka calaamad gudadana waa la saaraa ku kuwii mi ahaa kuwii kuwii caalamka dho kuwii kuwi kuwii kuwi kuwii because heshiiska wuxuu yahay ethoopia kenya annaga amnigeenna lixdan gobol o ku jiraadhen hadda ka hora xuduudana looga soo tallaabay labada dhinacba horta inaan iska fogeyno waay iska fogeyntaasiay dan ugu jirtaa kuwa waxaan soo wada yaawaay waa kuwa masar la heshiiye kuwa masar la heshiiye waayo waa xasan iyo hawiy so maan okay dadka duman dhulkooda lasoo maray waa waa dhulkee lixdan gobol dadka degan mareexaanka dhe digli mirvlaadhe ogaadeenka wixii degan dhe beeshanaad dhe okay kuwaan baawar aan siino marka si aan u nabadgalno dalalka dariska siyaasadooda waa sidaas beesha caalamka siyaasadeedana waxaa weye shidaal maa rabnaa inaan soo saarno ha meelaha shidaalka ugu badan intee waayo dhulkaan waayo okay dadkaan aandejino meel istaabla shidaal laga soo saari karaa ha noolaadaan dadka t a hadaan ku ariyo marka ninkaan hadda qaylinayo -e waaba dhabba waan fashilanay markuu leeyahay waa runtiis hadda kaorna waa sheegay waxaan dhahay hawiya dad fiican baa ku jira ay leeyihin laakin siyaasi ma qabaan سياسي وحي قبان سفودو دادك كو قدنا اي دادكو دا قدنا اي وانك سو دا لكن هوي سفودو ضد، يكو دي تصالحان مركز دولة دا ابربرتاي غوالا دا وقوي تانجي دي يهوبكي وعلا دريالي واكا حدا لنتا لبو في ايه هيستان بنتلان لكا ذالك كوا حرا عصتا والدولة وها دولة دي سياد برتانجي دي دوان لما بربرين داري لما بربرين لكن أنا كافر أم حان ربنا يو سي ما أعرف هل تانجي يدا ودت يسال بلار هو كي أردن يدا عن تكون دكتي داريه أوي دولة حمر والصومالي أردن أي كل بلكيت قوي فوق معني ما منافعة صن تانجي بريه كبع صدين بريه كيل كيل يستين هندي الله دري <applause> ما أرتي هو يفيق ذين ماركة دادو حضرية لما أهندت كوفرت إنت بدن الحوين ما بسوي جيدين ولا دردري raaciyaal bay ahaayeen now dalalka dariska inay nabadgalaanay rabaan beesha caalamkana danteeday inta ka aragtaa barwaaqadan iyo muuskii inay dhoofiyaan iyo shidaaladan adduunkan oo ogtin adduunka baahiya ka jirta dagaallaha ka jira soomaaliyana way dahantahay marka si danteena aan u gaarno dacwaddan badatay ee dadkan koonfureedna loo xalliyo sidii koonfur suudan oo kale hala dejiiyo horta qorshuhu waa sidaas darisaantan inay nabad galaan allaare marka laba xisbi waayo xisbiga ismaaciil cumar geele waa maamulka muuse bixi somaliland iyo tiimkan maarkayse hawiye oo ma arkayse dhankaan raacay wixii maarkayse hub ay si siinaayeen isku xirmaalayn irisamaalimaa la soo bacden ha haye intana waa ilma maxamed raxweyn marka heestii aan ku sheegi jiray run ma noqoto mise ma noqon laba xisbi waayo ma kudiino marka axmed madoobe ilma maxamed raxweyn waa hadda wallahi wallaahi because heshiiska warqaddaa waxay ku jirtaa lafta gareen waa inaa ka dambeysa adiga hogaanka koonfurta lafta gareen waayo saasaa lagu dhahay axmed madoobe masaxiixee ma ogoshahay mise waa baxee qof kalea geynaynaa waa ogolahay qarara warka ma ku dhacay axmed madoobe u isgadgadin badan munaafiqad badan yahay ethoobiyaana jooga meesha hadduu iswaalo qarara ethoobiyaanka maxay saas u sameeyeen imaaraad bay macnihi kaga bedelanaayaan wax dantiisii dantoodana way gaaraayaan intana dantooda way gaaraayaan hawsha way socotaa xassan sheekh maxamuud iyo axmed madoobe say isku yihiin dab iyo benziin oo xasan muxuu rabay axmed inuu baxo waarikob uu joogo axmedna muxuu rabaa ogaadeen oo dhan inuu matalo wax walbaan u galaa raxaweyn xaqeedaan siinaa itoobiyaan aan ogolahay mareexaan aan ogolahay koonfuroo dhan aan ogolahay wixii deegaanka an u dhalan an ka saara dawladda tarxiilaan ku sameyna laakin xasan inaan la dagaalo yuusan ixukumin hawiy yuusan xukumin hawiye intu xukumi lahaa raxweyn hay xukumo because raxweyn dhib badan iyoma geysanayo warka maku dhacay mise kuma dhicin hawsha meeshaasay maraysaa marka waa fashilanay hadday dheheen hawiye maanta siyaasiyiinta siyaasiyan waan fashilan haday dheheen runay sheegeen had naawbayba fashilayiin siyaasada waa looga adkaaday waxaa uga adkaaday daaroodka iyo digil iyo mirifle ani warka ma warwareejin mgta daarood iyo digil iyo mrfle oo aan is jeclayn yaa isu dhaweeyey ilaan dhalashana kama dhexayse soomaalinimada marka laga reba islaamnimada waxaa isu dhaweeyey daaroodka dila xamarka saara digle iyo miriflaha ceelayda buushashka ku guba anaga irir sama maalintii la yidhi iri samaalaan nahay ururkaasi ayaan isla nahay daarood iyo digl iyo mirifle dib dambe macnahi madaxweyne soomaaliya ugama noqonaayaan cajaladaasi marka lasoo dhajiyey danbaa isku tashay daaroodka iyo digle iyo miriflaha marka iyo beesha shanaad ha ka reebin way isku tula yihiin now njabarti jabarti jin nama dardarin xagga dhiska dhig lakiin nwku tolan tahay lm daarood iyo hawiyana wl waxay heshiis u ahaayeen dglmrl taarihda inta laogyahay bcased dhulka balaaran lahaa isagaa dad badna a la duugi jiramdia laga qabsan jiray mar walbana dglmr lagu tartami jira cododka xataa cabdirashiid iyo cabdiraaaq iyo koonfur soomaaliya ayay codod u raadsan jireen mark codod kun sagaal boqoldme hawiyana marka wuxuu baadidoon ugu jiray in dgmr sbahaysi uu ka dhigto ay soo jiitaan hadday tahay caydiid hadduudi calamaadi mar walba digl iyo mirfle ay raadin jireen xitaa ilaa iyo sagaal iyo tobankii february la isburbursado daaroodna wuxuu orod ugu jiray digil iyo mirfle sidii sagaashan iyo kowdi iyaan laidinku dilin ilaan hawiye kaliya ma saarin siyaad baray soo maa dgl iy mrle dadka macnhi wax ka dilaayo waay number one daarood marka daarood iyo hawiye waxay tartan ugu jireen almost iyagoo manah marna heshiis ku ahaa inay dardaraan digile merfle yaan lagaala lagaaga hormarin